السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا وناكسن ميل كستود كتشوكتان الدنيا دافيه ده تشانل كوايا سمنتينا تشانل سيد عادة ده أهيد هده هوري إلي تشوكتا أبدوض قمها تسنتهاي ضع سوتاني سواباقو وحن ربا هل إيا لبا إن هنكر دهو كبرد حنون سنايد أو ويل در إلهي دادك أساعدا أو ميل كسوفر فوري تشري حبيب بقين تشري لسود دوين تشري لباتة بضاني كمو غطو مسكح دو حنونيسي gabadhaas ilaahay wiilkaas u shimbir uga soo dhigay wiilkaasi waa wiil ajar badan shaqeysta ilaahay khair badan ha siiyo dad badan buu caawiya gabadhaas way waalnayd wiilkaas isaga ilaahay shimbir uga soo dhigay oo soo furay meesha ku xidhxidhnayd iyadoo waliba la dagaalamaysa aabaheed oday aan maleynayo ayuu soo waday xabeeb uu keenay xabeeb baa daweeyay maasha Allah Soomaali baa u kacday waa la gacan qabtay gabadh waa la garab istaagay calaay ku lixaal een ilaahay wiilka ha u soo adeejiyo Soomaalina waa garba istaagtay een gabadhaas nin bay qabay masayr baa ku dhacay kulli isagu baa ka masayrsiyay markii ay waalatay cid uga dhaqaaqay meel banana ay uga dhaqaaqay yiride ninki ku dhalay un baa dhibtaa een wax badan bay rafaadaysay ehelkii iyo aabihii dhalay uu la rafaaday iyadoo xitaa la lagdamaysan arkay een dhibaato badan ba soo martay gabadhaa ilaahay wiilkaas uu shimbir uga soo dhigay ilaahay cimri dheer iyo caafimaad adduun iyo aakhira oo uu janno helo intaba doktor xabeeb baan ugu duceynayaa waa qof aad u caawiya dadka dhibaataysan ee soomaalida ah gabadhii waxaa loo geeyay doktor xabeeb baa daweeyay gabadhii waa bogsatay way qurux badnaatay soomaali way u kacday garbaheeday istaagtay ninkii qabay ee markay xanuunsatay ka tigay intuu soo raadiyay hadda kula raali ahow raali ahaantaas maxay tahay nacamti xoogaa shilimaan bay haysay soomaaligu ururisa sidaa darteed uu ninkaas u yimid ninkii caafimaad darada kaga tigay waalida kaga tigay iyadoo mashan ubaday u dhashay mise lix cidla uga dhaqaaqay eyadii xanuunkeeda isku sii daayay maanta markuu arkay inay soomaaliya u kacday oo la daweeyay oo ay caafimaaday ayuu u yimid markaas iyadu waa qof xanuunsan waxa la yiraahdo qofka dumar xanuunsado caadi uma soo wada noqdo xiskiisu waan rabaa ninkaygii aniga khaldana aniga waalna maxaan dhibanahay haddaan dumarka soomaaliyeed mahay iyadii baa dhibaatadii dhaawacyadu isagu u geystay duusha iska saareysa walow ay tahay wali qof aan dee aad u caafimaadin maskaxdeedii aad wada helin ilaahay aad ha wada siiyo ninkaasi irsaaqada soo hoos gashay gabadha shalay markay u baahnaad uu ka tigay maanta markii la caawiyey ee ay qurux badnaatayna wuu soo garab istaagay wuxuu yidhina cafisku way distaan rabaa xaaskuigna isbihinbihintan iyo hadda soo rujuucan iyo cafis dalbadkani kama aha jacayl iyada u hayo kamana aha naxariis iyo kalgacal uu awlaadii iyada tanu hayo ee waxay ka tahay shilimaadka soomaaliya uruursatay ed qaadatid ilaa arka odayga mina سيتا باي عفوا انا عفوا نينك ما تقنا يا ونينكي يا ما شاء الله الله يدي حفظه الله يدي حفظه ما شاء الله مينا نينكاغا سوماهن مينا نينكاغا اي انيغا ولالكا سومي دبلان سو كولما دلان نينكاغا و خو يوي ييميد ماشو دغانتا واي ميل لير ميهنو مينا و خو يوي يماد ما تقنا انو يعفي كو دخو عفي سارا وانا قبل انا درتها و اني عفي سارا jacayl uu jecel yahay maanta uguma soo noqon ama uguma dhegdhegayo ama uguma iman laakiin dantaas oo hoos gashay sababtoo ah shilimada ay soomaaliya ururisay ayuu u socdaa wax kale uma socdo intaas uu socdaa ninkii shalay xanuunka kaga tegay ee dayacay ee aabeed ku daawanayay ee xasuusan waayay wixii soo dhexmaray iyo awlaadda u dhashay ee u nixiway u naxariisan waayay maantana xariis lama soo noqon shilimada dantu waa shilimada alla maxay alla maxay gabar soomaalida iska dulmanto iska dayacanto iska rafaadsanta ma waxay idinla tahay inuu kalgacal iyo wanaag iyo jacayl ku soo noqday noo kalgacal noo jacayl noo wanaag waxay ku waalatay isagaa ka dambeeyey isaga unbaa ku sameeyey maskaxda dhaqaajiyey oo maroo mid watay oo hor mariyo halka la maray halka la maro yidhi carhada loo cajuuqdhe oo hadduudoona madaxa ka garaacayo waalay haddana shilimaantaas soo celisay ilaahay baa idinka weyn qanistayaashow rabbi baa idinka weyn adigana odaygow allaa kuu jeeda alla ku jeeda dulli baa tahay kan nin hagaagsan ma tahay dad nin hagaagsan tahay xaaskaaga xanuunsatay awlaadaada hooyadood waad xambaarsan lahayd waa dabiibi lahayd maantana soomaalinta ku kacdo baad milyan dheer noqon lahayd baan ku yiri baahida ka bixi lahay
هذا قبل ده هو جنتن اللي تشل مركي حنون صنايد لكن ويش ملهيد هذا نظن طاعة إيش اللي ما ضاعه آيات كذا حركته إلى هي عاف ما طاعة هسي قبل ده ها عاوية قبل كستو ضيعا يا قبل كستو رفاتن يا قبل كستو أنتم متبابي إيه ساس يسيك حنو قلاي أدرك أنت قبل لوالي الحنونشية اللي بلنبلية أنا أرجني مساكين ويدو مركو وغلبتش لعسينهم الله قرقارو ويلكاسنا وقود الدعية مساكين تعاوية الدون إيه آخرة بإلى هيكو قرقارها برير ويلوناك سنباتهاي ضد بضنبان أركي أضو عاوناية الدون إيه آخرة إلى هيكو عانكا قبرية نتكو برادي صفتوا أموضة قرانيان دالي يرطوردان يوحاد سميني سيداني سميان شاقة أثي سيدوا شاقة عجيبة ضد آضو بضنبان أركي أضو عاوناية إلى هيكو قرقارها إستاقو قوليسو